السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهان تيمبا أخيارتها ودا نجا داون إساي وأمنتي أن نجا برتين وربحين نجا سو قاري دجانا دا سومالي دا يا عالم كا ورك واحد يدس حسين دونا هدي ربي مو أنا جو حمسة شام حسين حمسة هو خذوا بضع أدور كي يكون مغلي دون تانا داود يلوح كم دا قدوم يها قاها وكيل دا سومالي لان باشي محمد فرح أي واحد وكل لقاتي guddiga golaha si waxaan sheegeen inay dardar gelin doonaan hawlaha golaha wakiilada ee Soomaaliland qaar kamid ah weynaha gobolka Sanaag ee xisbiga kulmiye ayaa waxa ay taageero muujiyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi dadweynaha ku dhaqan degmada Gudbe Biyacas ee gobolka Sanaag ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi dhalinyaro la magacbaxday barbaarta Gaashaan ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi guddiga gurmad qaran ee magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Xeere ayaa waxay deeg gaarsiyeen dadkii ku waxyo loobay qirxii ka dhacay hoteelka Sahablood ee magaalada Muqdisho. Dawadiyo wararka caalamka naga soo gaarayna waxa ka mid ah qaramada midoobay ayaa gargaarkii ugu horeeyay gaarsiisay dalkaasi Yemen. Akhyaarta qiimaha qadarinta sharafta iyo karaamada naga mudanow kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.